هاي وين سلاني مركله وصوم الرويال فاميلي وانا مع ناس ابديه وصبح هذا قرح بدن ما شاء الله قرح بدنك تشوكتو تشوف قاعد معي هاي الحمد لله والله عافيه قبا انه انت حمسنا الى عافيه مركله هذا تشانل سبسكرايب صار له هيك وكان مهد علينا هاي وصوم الرويال فاميلي فيسبوك بيج كان ابو خله هاي وصوم الرويال فاميلي سوك لايك صار له بقول لكم بقول لكم مهد علينا هاي مركله ها ساكي سي ها تبا وحايد السعوديين لين سألنا هاي سمار روي فاميلي أنيقا أنيقا عرص أبدية سامية يسبي سارين ها وحادي كرنا وحانو داعي كرونا ها وحادي كرنا أمو كوفيد 19 حانو كان مصيبة دا أو مليونيس قف أدون كان كنول كداعي سيدو كلان مليونيس نولوشو دا غلافتي أو أساق درتيس أو غتيقن أدون كدي كرنا الحمد لله أنا وعف ما قبنا لكن ها أنا قاشلي بحي وها هذه تستيق مجلس كذا قالوا سألت جوابتي صدرين وحن يقول هين واه هاي ستة حنونك أنا بحين معناه وإيش رعاي وحاسين وتكستي وإيش رعاي يعني وكان سامر يقول كذا شو مركا سامي يقول اسمه السوق هذا تستي لكن وقصب بقطع إذنا صوبته أه سعيد أول صح حنوصنا الأسبوع إلى صلاة في أردن أيها والد تعلني وحب السعودية وحياة وحاسكيشك waxay loo sameyn karaa usmeyn karnaa usmeynay geed kuleela iyo waxaasiyo isku dardarnay jirkooda marinay marka daawooyin yar oo qandajimay waxaasiyo wasiinay aniga sidoo kale qandajimay oo isticmaalay sidoo kale halkaas aan iyo wixii kubuu xisay basal liin toon bisbaas waxa ku fiican tahay inaan soo arfaayaan marka isku hurinayna sidoo kale liin macaanti liin dhanaanti oo isku darnayna waxa bitana aan karinayna waa cabeyna qasabeen ugu noqotay markii inaan san sameeyno sababtoo ah kulkuleelkaani waxaan in lacab oo walu qasbeen yahay si aad taba intaas waxeed waxaan iskula tacalnay intaanan la ii sheegin ka hor inaan xanuunka haysto sababtoo ah waan iska dareemay markii orkii waxaas u dhan iga tegay inaan xanuunka haysto marka dirtaan qofkan ugu daran waa saamiyo ayada si fiican dirtaan xanuunku u gaaray aniga meesha aan maray loo maalmood ka hor baa dirtaan maraysa ayada aniga alxamdulillah waxaan dareemayaa inaan kasoo kabsanayo kasoo fiicnaanayo sababtoo ah waxaa isku dayayaa inaan guri dhexdiisa ku almito iyo amaba inaan cunada aan cuno muhiimadda koowaad waxay tahay inaan wax cuntid si aad energy u heshid kaa difaaca fayras jirkaaga ku jira waxaana maadaama uu fayras yahayna tarada waxay tahay aad qaadanaysid inaad waxyaabo kulu isticmaashid marka dhammaan wax kula isticmaashid adigana xanuunkan waa in iska sii difaacaysa marka si ahaataba alxamdulilah hadda waa fiicannahay waxba ma qabno maasha allah ilaahayna xanuunkan wuxuu hayaa ka dulqaado intuusan hayninna ilaahay idinma keeno sababtoo ah waa wax xaqiiqa oo jira aniga ahaantayda awal qof kasta intuusan xanuun kuugu dhicin waxaas kaga malaysanaysaa buufiska dadkuwada xiran waxaa arkaysa qof gaarigiisa ku jiro haddana maask qabo haddana isheeg micnaha waa wax xanuunkii uu jira haddana dadkii haaf waxaa ku dhacay buufis oo ah micnaha wixii dhan waxay adiga si boodboodi waxaasi laakiin xanuunku marka uu kugu dhaco waxaa ogaanaysaa inuu waxaan wax qof heerkaas gaarsiin kara inuu qofka maskaxdiis kala sheekaysto covid an kugu dhaca covid an kugu dhaca inay tahay inuu yahay sababtoo ah aada u diran yaha wallaahi madax saa'id wax qaab dir xanuun adan fahmayn xanuunada caadiga oo dhan waa fahmaysa meesha laga hayo daawada raadsanaysa amaba waar tacaalaysa laakiin kan se ula tacaasha mataqaanid meel kastaa laga hayaa meel kasta oo jirkaaga ka mid a madaxa iyo hawa ugu darnaadeen xubnaha kale marka muhiimadda waxay tahay inaa ogaato horta waxaa inuu xaqiiqo a yahay waddankaaniga aan ku noolnahay dadka sharcigooda adiga shuruucda way jirtaa dowladdu way soo dejisay laakiin cidna uma kala xadidna meel la xirayna ma lahan meesha aniga aan ka keenayna waxaanba dhihi karaa jim aan aaday oo a arkay hal maalin aan aaday dadka soo buuxeen mar labaad marka waxaan go-aansaday inaan aadinba sababtoo ah dadka soo buuxeen aada waxaan u muddaa caadi nolosha waaga hore si ahayd camal laakiin waxaan go-aansaday inaan maalin dambe aadin laakiin intaanan go-aansaninba waxaa dhacdayba guriga waxaa la imaadayba anuu madaxa xanuunaya sababtoo ah wixii meeshaas joogo o dhan waa qasab ay wada qabaan sababtoo ah aada bijinka u buuxa suurtagal ma ahayn xitaa sa dadka noocaas inay imaadaan marka waddanka sharci waxaa ka jira lasoo saaray 8 qof ka badan inaysan meel kuwada kulmin laakiin dhaqankaas ma ilmaaha inuu hergeli kara sababtoo ah dadka way iska socdaan
qof kasta noloshiisu iska wataa, qof joojinaysa malaha, qof kasta waxyaabaha ku xiran programyaha ku xiran wuxuu isagu waa inuu qabsado. Marka ilaahay hayay ka hayay idinka oo dhan, anagana alxamdulillah waa caafimaad qabnaa insha allah, waxaa la tacaali karana waa la tacaalaynaa, oo anaga caafimaadka iyo waxaas ku jira. Idinkana waxaa idinkaga codsanayaa inaad ogaataan intiina uusan ku dhicin, ilaahay idinma keenay, waxaa inuu xarun yahay aadna iskaga fogaataan meelaha dadka badan ay ku kulmaan amaba iska warhaysaan xaaladiina caafimaad ay ku warhaysaan. Si ahaataba mar kale usmaan royal family waa kaga mahad celinaya adoo channel subscribe saari lahayd. Alxamdulilah waana caafimaad qabnaa, adigana caafimaadka allah kuu siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.